dhinaca kale wasiirka warbaahinta ee maamulka khaatamo axmed xaaji cali oo warbaahinta kula hadlay higle ka dhacdeeda ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd in madaxweynaha khaatamo rofeser cali khaliif galeer oo iman lahaa deegaanka higle ka dhacday dib looga celiyey waxaana uu su-aasha iga jawaabay iyo weliba su-aalo kale runtii sharcankaas wuu jiray arrin jirtay weeye madaxweynuhana waad ogtihiin madaxweyne kasta wuxuu xilqaaman yahay bulshadiisa inuu ka saaro dhibaatooyinka iyana waxaa ka iman kara qasas fara badan iyo turunturooyin iyo istaakul baa ka iman kara waa wax iska caadiyo wax iska dhiba madaxweynihii dibna ma gaarin wuuna caafimaad qabaa wax dhaawaca iyo wax dhibaatoo gaarina ma jiro madaxtooyadiisugu hadeerta ku sugan yahay haddaannu wada hadlaynay aad iyo aad buu nabad qabaa madaxweyne runtii madaxweynuhu waa dhab meel kastoo marayo waa qaab siyaasadeed buuli waa dhab madaxweyneha siyaasadahayna ma jirto siyaasadda uu leeyahayna taa aan ka hadlayo weeye waa taa midnimada iyo nabadaynta iyo ummadda wixii wanaag u ah inuu horseed u yahay weeye waa dhab waa sidaas uu u socdo waana barnaamijkiisuna saas u ah.